wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddaio iskaashiga caalamiga ee somalilan dcr ciise kaid ayaa ka hadlay heshiiskii isfaham ee dhowaan dhex maray dowladaha somalilan iyo ithoobiya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu dunida ugu sheegay in heshiiskaasi uu horseeday in al-shabaab ay sii badato geesta kalena waxau ku eedeeyey madaxweynaha soomaaliya inuu qalalaase ka wado magaalada muqdisho taas ouu tusaale usoo qaatay dilka magaalada muqdisho loogu geystay muwaadin u dhashay somalilan oo lagu magacaabo marxuum cabdinaasir muuse dahable said noctin madaxweyne xasan sheikh wuxaa dunyada ka dhaadhicinayay warqalada wuxuu lahaa dinyada ku lahaa mayugaas wuxu keenaya in al-shabaab ay fara badato waxaan idin sheegayaa in isaga iyo dowladdiisa iyo golihiisa wasiir ay ahaayeen kuwa maalin walba jimco walba iyo meel walba la taagan in jihaad lagu qaado somaliland iyo ethobia iyaga ayaa keenayaa in ay korodho hadday jirtaba n al-shabaab maanta nsoomaliya ay ka abuurtay dalkeeda iyo gaar ahaan caasimadeeda muqdisho dge maalintiidhowed waatii lagu dilay nanka dhalinyaradasomaliland darkaa ee iyaga ushaqaynayay ay filayeen in uu caawinayo somaliland ama nacaybsha ay u hayaan dhalinyarad somaliland saaas darteed waxaanu damacnay on halkan ka fidinaya weliba hadana kasii fidinayaa in cid walla somalilandana oo maanta ku nool muqdisho ay dalkooda hooya kusoo noqdaan waayo khatar bay ku jiraan xirhiirka soomaaliya ay la leedahay dalka etoobiya taasu waa waxgaarah oo annaga nama husayso iyaga kawada adli doonan lakiin annaga n xasan shekh ma mateli karaiyo dalka eyaga xasan sheikh baddayada ma xukumo ma saxiixi karo

markaasa dooneysaan in somaliland xukumo meel aana weligood cagsoo dhigin sadde soddon sano somaliland ma ahawax assha xukumi karo somaliland ma aha wax somaliya ay uqasbi karto inay ku biirto somaliland waa baabacadaas oo tima laga degay in laisu yimaado lasu tago markii aynu aragnay wixii ay gaadhsiiyeen shicibka iyo ummadda somaliland way kasoo kabatay horey soconaysaa imakana heshiisyada addunyadaanu la gelaynaa hoobka umadayda e dadkayga ayay korkahadasaa waxaa jirta dhalinyaro imka boqolkiiba dhowr todobaatan dhalinyarada somaliland aan arag waxa laydhaa cano soomaaliya aan arag waxa laydhahdaa lacag soomaaliyeed aan arag wax ladhaahdo dowlad somali smlanwaamabaaraaaxanonsene xasanshaiy dlad adunyada kula meereysanayaan

waafi ap wblikathon casriga oo ka qabtiraya adeegyadada maaliyadeed sida saad sahal afc balas xawaalo taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jabo ku soo wici kartid waafi ab kala soo deg abstoreka ama baleystoreka waafi isku-xiraha qaranjoogta iyo qurba joogta